meesha ku galay uu yiri iyo cadi baan joogaa qof walow caqli leh waxa weeye reer maxaa kale reer butaraan oo kooxmaada taana waxa weeye arrinteedii xagee lagaga xumaaday anagu hadal maanaan arag horta dee dhegeysa si dheeraha igu noqonaada la dhegeyso waaaboblig waa lalig maaaqlitahay boblig keeni maayo waxaan hay-adihii ku shaqalaya dowladdii baa baaritaan ku wadaadeen sugsug kow maanaan arag meel lagaga xumaaday oo warfaafinta buntlanka ddrka sheegay tallaabo sirdoonka buntland ka qaadeen waa tuu shacab ka hadlay oo isbeesiye iyo xataa cambaareeyey saan anagu cambaareyno ka qabtay saddexdaa qodob oo ka xumaanshaha ficil muujiya adeya midna ma arag meel lagaga xumaaday ma jirto id dir hadaa wada hadasheen wac ha ka hadla tv ha cambaar buntland protocol bay leedahay airboardka lagu qabtay jaamac jamaal jaamac ninkii maaratay weriyaha ahaan jiray tonyfork u shaqayn jiray saa markuu uga soo degay baa lagu qabtay airboardka nin gruub dhan weyey hadda xogta anagu herayna waxa weeye inuu garowe stiil joog one hour iyo balaasma halkan fadhinaa hadduu ka baxay dib baan taa kasoo xaqiijiy justinow garow adar ma maqlaysaa markaasoo gebagabay garow anaad jooga deyna taad been baad sheegaysaana dee waa laga qurux badan kuma maqlay yameegaal goynaya jaraya meeg cidna jari maysa adiga xaggaaga weyle ma xaggeega ma anig cid kaa jarisaa ma jirto ku soco waa la jarayaa hadee see loo jaraya muud laguma gelin anaa arko hosti ah herto sokama dhegeyso waxawey wos of grane maxaa dhacay moogeyga laguma of garanaya adeerow ku soco dee wos of grane walle naga tahay walle waaba ku soday maxamed waa adaan googo-aya cidi kuma maaha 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 dee anaga ma annaga xagga iyaga adeer maaha ku soco hadal markaa garow anaad jooga adeer arrintanana u dhuun daloola waxa weeye ninkani wuu tegi arrintana macaawo garowe iyo dadka jooga ay ka marayso waxa qof waliba woogi marka waxa weeye ha u malaynina waxan inaan laga xumo waxaa hadda lagu jiraa yaa keenay iyo cadagii maxay ahaayeen waxaasoo dhan baa laga hadlayaa oo laisweydiinaya marka waxa loo kii wu aqrimid ee facebooka ku qoraye 17 milyan bixiye amazon sheegtay taa ka warankaas miyuu qarsoonaa horta haye eeg ma qarsoone eeg ma qarsoone waxaa la yihi see xeega lagu hagaa waxaad yeelaysaa mataqaanaa iga wareej baalkaas miyaad maqlaysaa may cumar oo garaad odayga waxbaa dhibin iskada dhin baa ka xun odayga odayga waxbaa dhibin waxbaa dhibin ha ka lifin iskada axmed wii ogolaaday anaa ku hormaray horta waa in salaamaya asalaamu calaykum dee odaygu ha dhambe ukaadi hadhow buu odhanaya waa maxamed maqlayn ba idaafigu kuyidhi waxbaa kalifin oday sida nima yow sababta meeshan u yimaadeen adigu ku sheego maxaa cilmi mawduuc hore meeshan uma furo iyagay u taalaa waxyaale laga soo gudbay kama hadlayno sheeko raqiistan buntland waa khaatumo khaatumana waa buntland taana kama hadlayn waxa uu u kala duwanaaday labadaa nin ay garowi laascaanood caawa ugu kala duwanaadeen taasi lafteedaanba su-aalo weyn ka keeni karaa qof reer is waxa caawa garowa iyo buntland ka jira totally kama hadli kara igalamama hadli kara so hadda warcad maxamed gaaxnuug adeer waa ku sheegi karaa reer buntland way joogaan hadday ka xumaadeen iyo hadday ku farxeen iyagaa noo sheegi doona adigu ima sheegi karta sowarcad maaha dowlad federaal iyo balaayo aan u shaqaynaana jirto isbeysyada dadkii qabanaya baan ka qayb ahaa niman baanu iska karbaashay haddaad nimankii wanaag ka keentay iswelcom stiil way wadaan dhiiqada gabdho iyo waxbay caayayaan jabaajirid anagu waaba iska jooja ya marka waxa haynagu soo celinaa maxaa cilmi ku soco miy waa salaamayaa anuu toobiga inaa galama horeen adeer maxamed gaxnuug baa keenay kaas laakiin hadduu maxamed ma maqlaysaa gaxnuug maqlasaada cumar iaad galaad ii ogolo in kale oran anu kale waxaa ruxan leya horta saa sheegtay waxaan hadda ka jira social mediaha oo jaafaajiriiqda ah horta dhulka ma yaallaan waana ognahay hase ahaatee social media dee foolxumadaad u jeeddaa yaalla sheekadii waxay maraysaa in hadda weliba waan hadlaya qaar aada u liito intay gabdhaha qaban lahaayeen gabdhihi intay dabagalaan halkii careys ciise muxuu oran jiray haddii kale waxaan lahaa hey ma garanaysaa kuwa gabdhaha ahay ka daba lahaa oo lahaa ma jiray ogaadeen iyo mareexaan baana necebo adduunka dhan baana necebo intay gabdhihii qaban lahaayeen nin rag oo labixiniyooda marku gabadh inrti caqli xumaatay intuu qaban lahaa ka daba sacabtubaya kuwaasoo kale adar jooga social mediaha oo aada u liito caqli xun haddii ayba dhacdo runtahay hawiyi soo diray dad isku dira hartina dee hartii baa doqoma laga helay laisku diro marka bal anigu shaksiyan waxba ka qaban waaye bal haddaaba aduu hawsha soo qaaday waxbayana xasan sheekh ku xoqane
كوان لتكو رب الله هذا الوقت ما دام أضي تقروا ونشوف والكوان سوشيال ميديا حكا قيلاني حتى أماكي حاجة نويس كواية قبلي إسكسوا وربرسيني حدو وانا قبلي ها هي كده والي وقرت كواس والكوان بقى الله صاحب كوان كلي أنا وكفلان بقى أنا عمر كنا هدي كرباش كري جرافي والله أنا كرباش كري فاحشي لكن أنا وانت اسكو ديني كرباشو واني اسبيسي حقق يتقي aya waxa la igu yiri wana ma kan shay samalaayg ma khaldamaane ku rubaanta walan bal igu yiri am rubaanta wax laba wax labada waayo tokii weey marka balaadaad bal hawsha keentay waxaan kooran lahaa isbeesay qabo qaar ba hoos fadhiya wali ba qaarkii aad u liitay gabdhaha isbeesayntii u soo galaan u soo cabtumay gabar qaldanta waa caadi gabadhu sharaf waa gabar inay eertiina waa gabar walaashiin way raacrootay laakiin waxa kali raga intii u soo galaan intii qaban lahayay u soo cabtumay way raadinayaan kuwan oo social media hadii aan daafin walku waa la soo hadal warka keen halkaas halka taagsan ku xiraya tii kale uu noqonayaano horta nimanka yimi maanta garow yimi si sababtii ku imaaday umar aan ku sheegay waxa keenay alxaqiiqa waxa keenay nimanka wadaadada ah wasaaradda awqaafta Soomaaliland keen iyo ninkan caanka ah oo milineerka wax maanta garow keenay oo aan looga hadlin ee Dr. Kulmiye iyo dhalinyaradii masaakiinta ah oo wali oo beel ballaaran ah qaar uga yadeen ahaa oo qaar barahaan ah qaar hartiihiin loo xiray airborne lagu xiray wax weeye in adeer gaxnuugo ma mar warka lama qariyo runta laga sheegan boqti waxa weeye dadkaasi waa dad dhab ay ka tahay ay ku dhabka yahay weey colaadu dhabka tahay oo qofkii u muuqday ka urayaan barreerkaas qabsanay inaga laakiin waxa mudaa qaar keenay dhabka ah anyway waxa gudbaya anuu kali halka xal uu wax soo qotimaya ninka iyo cadii waxa uu ka soo wareeyay dhimbale anaga raacsanayna oo talaabo ka qaaday laakiin mid baan idinka idin sheegay ray butlan u sheegaya oo walaalahay oo turkiya doktor ni doktora oo qowiyahan oo qof kasta ogeyn inuu sidii degreen ayaa airborne laga xadhay welina waa xiran yahay intaasa guud ahaan hadan hortimaa waxba yana maamul iniga halka iniga maamulka Puntland ay qaato waxa iniga ay si qaato hadeen hortimaa maanta runta la sheegay taasa horta dulli inoo ah bali waxaan arkay kuwa aad u liito de aad u liita oo leh subaano deni baan laga xadhay sadaaye walaa anuu mu joogina codkii aan wardan maqlay horta dadka aad u liita dadka noocaas ah abuu ka talanaysa in goobnimo u hadla marka waxaan leeyahay kaliya Puntland ee Soomaalidu waxa kala qaniyo qaniya ka fuj nin aqooyahan oo hay'ada caan ku shaqeeyay wuxuu passport ajnabi haysta oo iyaguna ogeyn inaguna ognahay inuu dambi galay ayaa airborne laga leexsaday welina waa xiran yahay waxaan jirina waa lagu soo oogo xaliye wuxuu aha spy buu aha yahna askala ninkaas waa nin high profile wey maanta dad high profile ayaa joogro warku waa cad yahay iga duubo waligeen marka nimankaani uma eka een Mustafa Bacluul iyo Ahmed Muuse Biixi iyo Muuse ka sii sareeyo iyo culkooda uma eka niman ninka ku soo deynaya si yar oo niic iyo jilaa uma eka haday saas tahay anuu malihi dad hal laayo malihi dad hal la dilo malihi laakiin dad high profile agaro oo joogay hal la xiro jeelka lagu ogaado markii soo daaya dib kulmiye iyo kulane iyo wixii ay xireen waxa ku xinaa kuwana hal si daayo dadka xiran waa laba nooc qaar waa qaar criminals ah oo goob dagaal lagu soo qabtay sida kuwan ku xiran la saano qaarna waa dad masaakiin oo inaysan iyagu iska lugeyn iyo laqab qabsaday kuwa markay iyagu iska lugeyn laqab qabsaday igsoo qaladka iyagu lahaayeen wili way xiray garowshiyo wala dhaq wala qabiil wala maal kamaanan arag waabo in kirsiin iyagu halka waxa la qeylinayaan lix wiilo eedaysanayaala oo xiran xamar ku xiran bay la qeylinayaan oo waxay gaartay inay qabiil dhan hawiye liyaa ay maagaan oo caaya iyaga iyo salaadintoodii iyo dhaqankoodii madaxdoodii anuu taa iyaga kirid boqsiinaya tan kale oo hartina gunnima ku timaanaya waxa leeyahay waxba SSC ya law turid SSC wasku filan tahay hadaan wadaadka qabanay wadaadada kalena talaabo sharci ka qaadayna haday intay fulinimo intay soo dhuunteen isku sawireen meel oo carreen iyagu bay fulinimo ku tahay laakiin siiro fudud oo gubanimo ah ragaas kuma soo baxayaan si geesinimo ah iyagu ba kabay xishoon beesha caalamka oo in sanow iyo passport ajnabi ah ayaa u xiran waxa leeyahay hawshina qabsada si ninka loo soo dhinkaasi mar kore waartii marka hoosana waan ma jirteen kasi dhaadaco waan nuur maxamuud waxa salaawana nuur maxamuud kasi dhaadaco waan Cabdi Ciise laga bilaabo Cabdi Ciise beesha soo saa ilaa ay hartiyo beesha saraa anuu qofka hadlaya ma arag walaa dhubaantay walaa ma jirteen walaa warsin gali walaa dishiishe walaa qeyro marka anuu tataa waan la yaabanaaba shakhsiyan waan la yaabanaa wali aslan toos fadhiga tubt ma arag la jiraa magarad marka waxaan leeyahay maanta golden opportunity waa gacmaheena soo gashay nimkaas hal xiro inay yihiin basaasiin hal lagu soo xukumo tii markii sadii soo deey waayaan naaxnaada hadii soo daayaan kuwaas la siidaayo la ila meesho halka wataa maahay inta muqso koobiya laakiin en hawsha anaka homework loo yaala dhimbale waan qabsadana wadaadkaas waa sawiran yahay haddu mar dhin hawada soo galo talaabo lay qaaday mid baa soo hartay wadaadadan ee beesha isaaq wadaadada beesha isaaq markii tacadiga reerkoodu ay wadeen intii ka hadashay wixii xisaabsan yihiin
وشخ قارية انتي كلا انتي كلا ودنبيلي قفو ما يقفره ودنبيلي يال مسلم ذوي هوها حديثكي الساكت عن الحق شيطان أخرس بالنسبة صلى الله عليه وسلم قفك يعني هذا الروم بغلو النبي يقول يري قفك شيء حقك أمسى وشيطان أمسى واحد حصصته شيخ دير البا وحو تيجي تركيا تركيا مو كتير إسطنبول شو قال الله ورست وحو يري وحو يري والله أنكوا تيم مدحونا والله دي وحو كسوق عادي بقى ماشي وحي الأجا يكبر عين وحو كسوق عادي مالي رأي الله الله الرجال استوى هدية مكسوق عادي والله وحو يري أنكوا نوا هدانا ناي علماء ونوجد بيني مدحونا هنوجد بيني تيم مدحونا يبقى تروين كين قادم وياه هاد كده بوصي أمس هاد كده سدومي يا رجال شيخ دير الروي كل كلام برعت شوقي ودوري طوال عهانا هبل داري هبل داري كتيرنا لا بتشير قارنا واتي هبيسة شوقي قارنا واتي برعت شوقي كوب برعت شوقي كوب لغو تلمامو and سما فريدة يحمر ريدة كوب شيخ هويير شيخ ما هي عندك كانوا ما يدمر أحمد ريدة قارنا وقار كتير شوقي شيخ هبل داري دوايق توصل ولصف تي مامو الكل معنوه ياي تعدي يدلكي يبربكي ولصفته كما دام يساسيهين إني برينتي وما دوري ما دار حيدي النفاسيو مسعى الخوفين يكشك يعني يصبر يصون يصعد لقمي يلي وحكوا يمدك هالدوية كي ما أنتي توي سولو ويجي على سكورنا سووا بدنبيه لجارة أنا وياه مرة سرينه لكن قف كي ملا بعث كاسو كلو فر لجها يو أنا واقف صوحة لا لا واقول رجيل الدع هذا ما كل ما أنتي رجع دعات نيك صبر بفوري أصبع لجها يا إن هدو ذلك شو جو وين محبوس نقدونا مركو محبوس نقد وياك فتني محبوس نقد أيام بفوري أصبع وكرينا ثلاثة شرعي قائمة وأشكو فرنا ما قرأت لكن وإذا دي ساق حالك حبو الله حبوك هاللي حق اسمعين انت كلا وحقي وكاموسين نيك حقك كاموسين واثق عن تلمانتيس وحوية عنك شي يخصوك أي شي مصطفى ما كهاللي حقا كل ميت كهاللي بلا أخوي مرة بينا عدنا تلمامو ما قرأت مركو وليبا هاللي وعددك يا شيخ أمل أملي واتيلي يري وعدارك ما قرأت حتى ساكت بالنسبة مركي وعدنا حمر هاللينا شيخ بالدارة كل يابو غسمت واسيه هو حمر ماجي شيخ بشي صلاة دي هاي ما قرأت مركي anyway إن هاوش أساس ميت باصوا هذا مرك إن هذا الكي واحد سوتشي محب رأي مولها مركي أي هوب صدين إن عند وير الجسوق قادين أي واحد روان صدين وين أوجين عودن لي حرام كتون حيس أدوه أنت نين صوير وين أوجين ويل شيء قبلها وذي أي أودها إلا صوير هذا نوارك تي واحد كده عايز مشي يا دعيرة فين هوست ما تقول هذا مركي ود بيسوينين أي دلان وين أوجين واحد هاد بولي والله واللوجي مركي واحد ليه ما عملوا كده جارسي وهذا أنا مركي لويرين ماشي دي بولي دعوة عدي صو الدروتة ماشي كسو الدروتة حتى أطبوع عن كله ماشي كسو الدروتة أنا أنكو عنو على نهال غير ولا عليك سنة والربع إلا قد يقول شدال ومدة لسكوبه غير كاسيو حمودة إني سجران وحبي يسأل أفنى عينه لو جروب سوق يبين جروبنا إذا نبض برمنا جروبنا يسوي هنشبان هذي كون نبض الربع أي نبكت هاي كون إذا الدرم بيقبل الله هاي وحنا لاي هاي سيدي بول اللي كده عادي مالك استقون الرئيسية أو جبر الرئيسية أي واحد جارسيا انت الله قالوا دبها الله قبسي دم بقول لي معناتي دبها الله قبطي وادو كده ما اللوادي واتي السوسفين انا قواه انا برشي علو بعيد فارح وانو كحونا هاي ويقلع لانو حنو بيدرابي المفت بكوان ليا وحنو قطو عودل حنو قطو قرولو بديري حنو قطو هادميشن عيلفوين ميل كستا او اي قوف رئيسي وحقو قارسيان عيدنا هوا عمر قادنين ولا مامل هوا عمر قادنين تورا حنو قطو لبا عشوضة حنو قطو مجالة حنو قطو إن طلع ويرد ضبها لقبسيه هدر يا مان حنوك هدر لأن هذي إنتي سووا يران هدر عن لقد بتي تويركوا بوضعيان ويركوا على قد الليين إني ضبط عيال ولي ولا سوى ذيك سنة يا أنا واقع ترى ماشي ما في حاجة كدلة حلق العاو ضبها لقبسيه هذي تولت هذا شو تولت عيبه مو كارسيم سيا مرد من ورود عيبه لأن واحد كليه أي أنان واللانجويج واللانجويج كعنف قوي واحد كلامه نبضي ولا ميت أنا إنتي واحد لايا بحلو إنتي سووا عن بليه واحد عنك عيو الله شفت عليها يعني دوا وواو العمر وأكو عنده إذا حارنك أكتيس صور إنك هذا وحي يعني طلعوا رالي هذا وحي يعني نمو وعلى تيانا كنا كوا على ما دم قال الجبين شكله وادم تعبه ما جرت بركة إني تصل أي طلع مالك استوى يورك سوق هذا قف حق جرسيا ده هلا قبسيه هدي دار تيران يبي عشرين تيران با هل لو دبي عجب الله استعماله مو كارلسيم مركز خذ والله يكون دعان لمرت من سوق هذا وقف مسكين مال مريه قبسطان إنت وياك طلع إنت بتاعك حمات إنت بتاعك فرحة marka ku suulnay arbut laano rag hal door ah oo boqol u dhigma ayaa bilaash kuuna boqol u dhigmaan oo masaki weey laakiin kuwa yiguna high profile ayaa ma tigro u joogey cid kale asxaan oo sameeyayne ragasi lagu soo deyn laha talaabo sharci qaado way ga talo masuuli wad salaamaya aad iyo aad ugaas waa ciyaarisid aad dad ma hasan tahay hadisadan u baahanay noocan weey uma baahani hadal nugul oo leeyta
oo ma jira habaabina oo meel ku socday meel ku saaran garanayn oo baasti ay ugu cirinina qalasiyadana ay ku cirinina waxyar la soo dhaafay waxaad rabtaan inaan u qabanno muxtar alaska uu qabto 2 hour mid uu hadlay waxyaala maartay aan soo dhaafnay nimankana only language ka fahmaan ka weeyey talaabo military waa in laga qaadaa ooshadahan iyo kaamamka ay degan yihiin awlba waxay ahaayeen dhul daaqsimeedka laakiin cumar oo hadda abdeedada soo kordhay waxay sheegayaan meeshii nimanka ku dileen baa in la isu geli waayay dhulka roob ka da'ayo xataa meedadkii aan la gelin iyaguna ay dhufay soo galeen meeshiina dad deegaanka iyo ciidamada maamulka qaar ka mid ay gaareen marka adeer nabadu ma jirtee qof kale hadda waa nabad iyo hal ilaaliyo waa qof maalin casriyoonaya ma yahay inay ay successful noqoto halkan kama hadlin marka waa mahadsantihiin waan si la qaba kelmadda kaliya fahmaan taa weey nimankan gabaygii gormay ahay dubka hadaan rasaas laga dhaceen deeri maayo wax kale ma yaqaan nimadan iyo naacdan iyo waxaan laga sheekeynayo deriska allah ida kada iyo nabadda noo waxaas kama shaqeeyaan xag weligoodna saas yahay hadda taariikhda ilaa iyo markii rabaadii raayo dadku ma weligood way naga baqay maalinta ay yara kibraan maalinta kale inta kale saas ay maartay marka niyo waa helmi waa kula qaba doodaas dhulkan ay dhulkoodii bay wada kaam ituura ka dhigeen oo xoolo daaqsinka bay baabiyeen magaalooyin maaha kelmadda marka maxaa u leeyahay hal kubo wuxuu magaalooyin maaha waa kaamam waa boco waa jeengado waa boos celin waa dhul fidsi waa wax daba socday maartay ciidankii maleeshiyaadka hay jabay magaalooyin maaha wax magaalo weyn ma jirto elf weyn iska dikanaadaan aynaba waa lala wareegaya iyada wari guryaha iyagii baa ka dhisan ingiriis baa naga qaaday iyagu nagama qaadin laakiin waxa ka sokeeyo dhan waa kaamam kaamamkaas kaliya waa maaragtay waa in lagu celiya dhul daaqsimeedkay ahaayeen sababtoo ah magaaladu waxay la dagaalantaa maaragtay dhulka baadkiisa environmentiga de waxay ka dhigaysaa dhul xaalufa oo maaragtay haddii meel kasta magaalo laga dhigo badbaadada environment markaad ka hadlayso iyo hay'adaha u dooda waa inaan dhulka magaalooyin laga dhigin wadooyinkana lagu tusaalayaasha bixiyo haddaad meel kasta gaari jirsiiso dhulku waa burburayaa waday noqonaysaa biyo mareen bay isu bedelaysaa aakhirka laag inay tog iyo dooxo noqotaaba suuragal ah marka waa in laga sifeeya dhulkii waa in lagu noqdo arinta aad soo dhow oo kaamamka laga fujiya meesha gaas soo dhow gaas gaas soo dhow waxaan si maxamed ibraahin maxaa kugu ahmed cumar ahmed haye maxamed ibraahin wuu ku socon karaa waa sugaya waa next horta bulshadu caadiyan waxay u qaybsan tahay dad maaragtay hardliners oo conservative iyo qaar liberal oo bulsho kasta adduunka joogta waa iska nooca kuwa dhexdhexaada marka yaan lala yaabin haddii wax lagu kala aragtid wanaado hal waxbaase ina mideeyo ah runtii oo dhammaantan aan hardliners ka nahay waa amniga difaaca jiritaanka deegaankeena dhammaanteed hardliners baan ka nahay hadda waxyaabahaas dee rag badan baa ka hadlay horeyna waan uga hadlay nin wadaad lagu sheegayo khamiis cad wato dee caawa aynu faalaynaynay oo ayaa waxaa jira wuxuu 27-kii December markii la dilayay allahu raxmade cabdifatax hadraawi wuxuu joogay magaalada laascaanood wuxuu cashar ka bixinayay macadka alfurqaan cadka alfurqaan cashar ama dowro seminaar ku saabsan oo maaragtay alirti iyo ama dhaxalka wax noocaas ku saabsan ayuu ka bixinayay culimadeena soo dirtay runtii jaac yaasiinkan oo mu'asasada alkaramka ahaa gudoomiye jaac yaasiin waa gudoomiyaha baarlamaanka ssa khatuum ayaa ayuu la hadlay oo ku yidhi sheekhow meesha iskaga bax amnigu caadi ma aha xagga markaa tagtana arintaas dee dulmiga ka socda iyo dhibaatada meesha ka socota ka hadal oo dadka wacyigeli shibta u baxay culimmadiina maalintaasi kala xidhiir furteen si weyn bay uga niyad jabeen runtii waa weydiin kartaa marka sida uu maxamed bar sheegay maxamed cilmise uu sheegay waa aamus kuwa ogolaansho culimmo waaweyn oo fara badan oo aamustay baa jirta qaar baqay oo laleeyahay waa la handaday iyo kuwo laga yaaba inay raalli ka yihiin wixii dhibaato ka dhacaysa deegaankeena nidaamkay u frame garaynayaan narrativekaasna ama aragtidaasna waxa weeye waxay dal u aqoonsan yihiin meeshay ku nool yihiin sidaa darteedna waxay u arkaan wixii dabadda kaga soo duulasa iyagoo u dhigayaan cod on cod in ay lala dagaalami karo dowlad islaamiya isu yaqaanaan taasaa keenaysa daliilka haystaan waa kaas culimadeenna timid culimadeennu psychologically waa abused way runtii waxay noqdeen bakin ma laha meel ay bakin dhigtaan bayna lahaan jirin ilaa hadda ma huba hadda inay wax iska bedeleen oo aaminaan deegaanka laakiin waxaa jirtay xiliyadaas waxaa hargeysa ayaa waxay u ahayd iyo burco goobaha lagama maarmaanka u ah noloshooda
ganacsigooda qoysaskooda dacwada ay wadaan lagama maarmaan bay u ahayd kamay maarmi jirin inay halka tagaan oo macaamil la sameeyaan run hadii laga hadlayana way aqbaleen ba xataa nidaamka waxa la dhihi karaa way aqbaleen ilaa uu kulaylka soo gaaray intooda badan dhamaantoodna mooda marka nimankaas wadaado iyo aqoonyahan ganacsato iyo shicib waxay ka midaysan yihiin maamulkooda laakiin ma odhan karo dee waxyaabahan violentiga iyo xaqdaradan hadda dadkeena shacabka lagu dilayo way kula socdaan ma odhan karo taas ma xaqiijin karo culimadoodu balse waxaa la rabay in ay sida kuweennuba u hadlaan dadkeena ugu cadiyaan uga hortagaan dhibaatada dulmiga u sheegaan inay u sheegaan baa la rabay runtii ninkaas maanta tegay doctor khadar baa la yidhaahdaa iyo cada isku soo sawirayay culimadeennuna waxay u arkaan iskada shacabka kaleba kuwii saaxiibada la ahaa ee culimada ee ay wax wada baran jireen ama wax wada dhigi jireen inuu gaf weyn iyo cidad darro iyo xadgudub ku sameeyey deegaankeena ayay aaminsan yihiin inaguna saasaan u aragna laakiin waxaan mar kale ku celinayaa dayac baa jira runtii dhanka amniga ah arrintaasna waxaan aaminsanahay rag waaweyn oo sirdoona iyo dumarba in ay dariiqa halaqmareenkaa soo mari doonaan waa mahadsanti asalaamu calaykum wararta waa diga qustay saan u qustay waa qufacay xadiisyadaasaan uu baahannahay nin baa waxa la yidhi caruurtiisa qurbaaga kaciyo turkiga u geeyo markaasay waxa yidhi anaa baa anagu islaam galaan rabnaa waabaadna marka war anigu kolley horta anigu qosaa uu sheegay dadku waa run hardliner iska kama midii liberalna maahi anigu moderate baan ahay dadka dagaalada u ololeeya maahi bulshada deriskiina isku dhacda maa aaminsani laakiin nidaamka slm iyo fekerka uu taagan yahay iyo waxa ku taageera ee dee muuqda dadka aad uga soo horjeedaan in badanna waa kasoo horjeeda ana iga ahaa qabiil nacayb laakiin waxa uu u taagan yahay baan nabcahay anigu dadku marka waa saddex waa niman daalimiina oo maamuladaas maamulka ah hogaamiya iyo kuwa dulmiga ku taageera oo aanqarsan iyo dad waxay aaminsan yihiin aan la aqoon oo iska shacaba marka dadka shacabka anigu dadka aaminsan maahay in la dhibo ama lagu waxawey hadday ganacsi u socdaan iyo hadday daaqsiin u socdaan haddaanay dhib geysan dadka aaminsan maahi marka waxaynu inkastoo uu ugaaski caawa meel fogna gaarsiiyey oo dagaal galay ujeedadu waxay tahay dadka kan maamulka taageera ninkii iska aamusan sheekh diriir iyo anigu waxba uma hayo laakiin wadaadku hadda aan arkayay facebooka axmed saakin oo qoraal kasoo qoray ole anigu culimada ma maaga laakiin sawirkan waa in arrimo sirdoonka ay su-aal iska weydiiyaan nin shiiq oo qaahiro degan oo relas caanood oo culimada midaba aan aqaan baa wuxuu soo qoray maxaa dhib oo ku jira haduu shiikh sawir iska soo comment baan qoray waxaan ku yidhi waxaa ku jira sababta uu yoocada u doortay shiikha sawirka laguma haysto haduu garowe iskaga qaadi lahaa haduu tukaramaxaley iskaga qaadi lahaa meesha la yidhaahdo tuulooyinka kale u dhexeeya laakiin geedkan yoocada la yidhaahdaa waxa weeye inhasi significant yoocadani waa ta ay u dhinteen dad fara badan loo dilay yoocada aanu tegeyna marka geedka keni ninka taga isku soo sawira wuxuu la mid yahay sawirkii uu maaqaan dee ragginaa kor saaran waxaanumay wada dhalinyaraad ahaydeene 2001 isagoo xisbiga liquid ee mucaaradka hogaamiye ninkii la ohan jiray aliyar sharon ayaa xaramul shariifka tegey oo sawir iskaga soo qaaday isagoo koofiyadii yuhuudda yar gasho kabacdina waxaa bilowday wixii la ohan jiray sikin intifaada sawirku kaasuu lamid yahay qofku marka meelaha noocaas oo kale significanciga leh laysku hayo inuu intuu tago sawir iskaga qaado waa provocation wey ama shiikh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama jini kale ahaado aniga sida aan u fahmay waxaan u fahmay message ku diraya sabab uu doortay baa jirta waxaana qabaa gef uu buu galay shiikhaasi kicin bulshuu galay dembi dagaal oogid buu galay haddii uu waxa weeye geedkaas ugu sawiray shiikha laguma haysta inuu agarooga tagay iyo inuu laascaanood yimaadi inuudii dadka wacdiyey taataasaan kaga gudbeeya ninkan kale ee ganacsadaha ah de isaga warkiisu waa cadiyay taaaroodisagu shiikhoo kalaba maya nin warkiisu cadiyay waxaa marka meesha taa waa garowe lug ninka shiikha waa gartay culimo kale oo baasu ganacsadahani muxuubay isagu ganacsada reer bidlaana soo dhaweysay waynaan warkan oo maamulka bidlaan baa soo dhaweeyey muxuu wadaay oo keenayaa ujeedka uu leeyahay maxay tahay waa in laisweyn waxaan kusoo gedagedaynayaa dee puntland iyo somaliland iyo xale iyo khaatimo isku mid baan maqlayay haddii walaalihii puntland nagu soo daayeen bahalo te waa in xadka ciidan la geeya xagga kale ciidankaas ciidan dagaal maa weyn booliis la geeyaa iyo checkpoint dadka baara siusan yoocadaba u imaanin
جبت تيمير قاعدو ربع اسكو صوره يسوي على بو يعني مامورك قاعدو ويني بوليسيا كاستميه جيان هلكا ها انا وحان ربا قوائن صور انت لغا فايدي سار انت حبا تاري ميسو ان سببت قروه اللي وشو دوي يغا يقان ولا لهم رقا حد حلاني اكالي هدى وقب سنيان يهدي كالان يغا يتعلا لكن انا وحان لا يهي دي هدى لبدا مامل اسكو ميدا هاي وحان وحايدين ان نلوصو حدك حدي نوصو ناف لكن هدى حدك بحالا نوصو قلان وان كستم يعيدا لغي بوليس ما عيدا ملتري لغي مامل كنا عرين تاقاول قلو وحي كلا دادكن شكون عاي يميه ده إيه أنا جو عاد وما بحيه تايم بدن نمان نكا دالين كا إيه مامل كا إيه وحه وطه أيان عاد يفكس كريت هنكرر هباين عشان أحنا لكن دلال كان ده إنت اللي حوجها لقى حيود حتى إلى يكيب بقول لكين إلى كي هجو كان إلى كهات إن عدد شعبي مقيسين عيدن بقيسين هم إذا تي عيدن قيسين ده وين السكيل متى كلا عندي حتى عدد شعبي قيسين ده تكوين استفاع الحق ولا يلا دي إنت اللي بيسوي دولو أنا يقول حوالا يسكرت شو قال لي دل دوينا الاستفاء وهذا داس عقلي قا يدين تبوي شيء سين غرف كنت شو هذا إن أو كد إن نكر سبب كم غلين ما تشتوه شو هذا يودت كانوا لاي حوالا لجماعة يصير حكلا لجماعة إن مسكين حوالي سكر دقسنا يا لا أنت شو هذا ضد الشيء تبغى تلمي وينه عديم ما تلمي هذا وينه عديم موي مركا علي ماذا على جه الله وني ورد بيت بتشتوين إن فهنا دت كان أسلمت إن إن طلع شاحنك سو كذا ولا وقيب وقيب وحن رالكا أو ربطة يا قيب سيدي لوجش بيجي وحن إسكا عبد عايو سيدا محمد شيعي وحن معمول يا الدولة حقه وأركا الدولة دينا هنا حدود هي الدافع ده عند حقتها هي حدود عالمية عن تين لجدا دعيي ويسكا قاتين ويشلون ضدي رمضان حد كريم مركز مركز ليش هيك يصير قف كيسقو وناك دنيا ومركز وناك بقراضية مركز تيجي شمالنا سيارته شمالنا دي ودولة بوك قف كإنتوا أمزاي شمالنا ودولة سومالية كم ما ضحبنا هذي مسكحة لسوي دول ميجي دلق مغيري وما قلايبا سجين سجين مركز وعلى جاية وا ضد أما علماء أما وح قراضة أما أو حوية وعند قال هذا نيو حربين هنا يدنا عكلك وخربين هنا وني سجين وسايكولات كاري لوجد هذي وحن ومامل وحكلو شرته ضد كم والله خصبي تسأله مملكة بلدان وحيرة حسن شيخ هي دولة فدرالكا وحانو جرناي حريرك لكن تتفضل غير بلدانا كاكا سورتي سيرة دي فدرالكا دي راو اسكيماني سببتها حرية بحاجة كتير تتكن ولي وحفاك لحية سومالي مالي تتكن سومالي مادي مركي لقات شرايبا وحالوغو قنعيي وحي مشروع سومالي لان كوري ما داواد دنبيليان وحي مشروع سومالي لان كيما اما سب كورشي نهانا لوغو قنعيي عنا توصوو قنعي مركا حالا يهابي نينا دركتيد شيخ اسكا عموسان شيخ سومالي دولت بيو يقعنا السلام عليكم سيدي محمد ده كابر هاسوم ابن القوم كده ابنك قوم هو شيو نكن قالينا نكن ما عتيلا لا هيا اسقو هادلا لا هو هادلا ها يا قرا لبا نكن اسقو عباديسن يميان انا لحد فرحو سو قد احسن فجبري عبادي الله ما لقى لكن ورد مختار على اسكار بين دعايده يودي مختار على اسكار تقر او هدي اسقو تكرق صور ركسو قاديا نركيي ان الى حالينا حقا يلمنكي حمر بو هيستي ان وضعي ما هاوس رأيستي ما مسوى الله مستفيني عاون السواق بسوى مركا قروه وشوغا وانو ملايين ايا دي ايو عادة عانو حلسارنا يساقا وربال هالك ايو عادة ديك مين مرحبين هو هم دي عاو هالكان قروه ترانسيت بقوها مركا وا هالكا سوسيم مرا دي دولكو بو اندين ايا لكن قضب نيه ودمها مقتام راحل ويساق اللفت السواية ودمها يا حرك رام ومرحوين قروه مرحوين ويبا كرتين با نيه قضب باد كرد واجتي ان بوليس هالكا debaash waa weyn tahay marta arinta abni haddii iskaashiga walaalaha odayaasha hadirmi debaash waa dabarjab abni baan arkaaba ee ninkaasina meesha wax kale isugu sawiray ay ahay ahay ciyaarta hadaan dani ku jirin maxaan habeenki loo tumo hadaan xeeladi ku jirin maxuu u yimi geedka ama sheekh han noqdo ama wuxuu doonaa abniga iskaashiga aha oo budlaan iyo ssc laga rabana waa ka xaggan hadaan ku xidhnay had weyn oo ila sanaag iyo buu hadlo oo tabaan waxa diyaaraday qaateen oo korbay mareeno garowii ka tagay exactly wa fikradii Jibriil Qoobi munaafiq ma waa dadka Faisal Cali Waraabo kala aho bahasha banaanka ninka waan ku bogaadinay meelahan kuwan kale yimaada oo afkoodiyo maxay ay kalmadii anigu warkooda dadan isku ma dara afdaacada kuwa si kale u kala hadlay kuwa ma dhig waxa ii muuqata fikradii Ciise Dhalowa Jibriil Qoobi iyo Daahir Mure Jibriil iyo qaar kale halkan ila fadhin ilaaqaad wadan wacano ganacsi oo integration baa labada laan ka dhaxay toro mobilowba garan maay idinka taa ka jawaabi doon een abniga khaatumo waan dhaliilaya madaxi sirdoonka SSC dhaliil weyn baan halkan u yahay muxtaro ninkii waa inuu ninkaasi talaabooyin qaada
وين بوليس كل جيا بحن يو مارته نمان كي لورين شري حاسلينته وين لجيا وين الجيت كحمك نم ده الجيت كحمك نم ياش بحن أرد الجيت كده جروا هذا كنترول كبا كسر هي وارهم لكن ت إسكارشي أبنك وين بيلانس يا بس ولا لوي ومختار أبو زلو السلام يا نيك يا عمرو قرأت كلام السلام يا أحمد فرح قرأت واحد اللي ومشي وعباربان تشوفني مركا كنتي وحوي سبيس في عمبو هايو دنيك يا عمرو سكو صوري أرضى فري ماي ماشي نيو ما ها ماشي هادي أم كها واركي مركا أدمك كوس سلام يا قرأت أدمك كوس سلام يا وحوي وهو وحنصو صوري تكرقي يا مراها مركا يعني ونيس خريم ميه مركا ماشي اللي هذوان مو ها نيكا ولاد نيكا قال كلاه دورت نيكا سو قال لي ولاد ما عم بعدي ما قال وين ما قال قال كي قرص مبارك اسامه بلاد ولا هلك قروي هذا نبحو عرب انا عرب انا موقت هو وي قال كي هو قريا وجهي يا هلك عنها ايو انت اير باي كسو حدو انت سنك يا انت وجهي هذا قال كي سيده ولي قرجل سنه مركا قف كسو قال نبحا الشيخ ماها علماء موقت مركا او سروالك قابصده شيخ علماء ماها ان لكن غيرك والله بخير ده مختار فضوري باكاديم باشا كزو ما والله بلاي تراه الشيخ عادي مثل كلامك عن دوره وحو وي ولا ددك واد واق باني انو الهي ويكيسي ان هذا كهر باني او غروي انسان لا بخايو ان بو هود حبت سياره عبي مديق ورا الشيخ سيارك عبي مركاس شهر ورا واحد يرتاد موقت انو مركاس اكو يا هذا يسو دعي وا حو وي وان حوغي ما انت وي رحنا قسنها مركا ان ما هو 25 years chilling مركا الوي وعوية شكله وحرقص على قفك سجل وين شيخ ما قفك سجل وين شيخ ما نيك اللي يحلو يعني نيك قرك له سكسو صورة ماشى وحش دوا عضه جيت كيو عضن ساكنة شو جيت كيو عضو ولا يقان عدة لود اللي يوالي يقان جيت كيو عضه عدة لود اللي يوالي يقان مركا عدة لود اللي يحوى يواريس يسوي أما ورد بهنتوي أنا قو تذكى أنا قو بهشة بريحة أنا قو متش علينا قريقو أنا كسر عن شعر شارك مركا جيت كيو عضو حوى وفرم هرجيسة إلا يو عض أنا أسكلوي نك أساس ولي توانا واحد أمسين موقته أو فرم وحوي ماشي الجبلي إلا يو عض أنا أسكلوي نك أسي وحوي وركي سوى عادية إن عدك استبقر وها كنت كل ديارات بكوي إن ده سردون حكومة عليه سن سردون ك ماشي ود حكومة ده كتير تلا سعره دي يسي مركا فرليه مده حيلا ماشي كاه مركا فرليه وحي هذا قاضنا يا شخصي نجو وسيرة ما شخصي تري سردونا إيه طمره marka madaxweynaha ee sifirdiya ee dare ma aheyn shakhsiyaad yar ma baacsano aan wax badan baa la xiriirinaya marka anigu waxaan aaminsanahay xiriir baa ka dhaxeeya ka dhaxeyn jiray hadda ka dhaxeeya ciyaaraha aan ku go'ayn garowey Hargeysa ama niman kale ama jeertan yeesa xiriirkood warkacdoonkeena aynu kaanay shacabku Soomaaliyeed ba arkayeen aynu la saanad markii sida fulkaanaha u qaraxday aynu naguna ku dareeray bay niman ka dhinac ay laga soo raaceen tahriirki ma dhamaan siyaasadu sama hada siyaasadu dagaal kaliya ma habadi hadii laga soo jeestay xirki kale uu socdaya xirki u dhaxay nimankan SSDF nimankan SNM xirki soo jireen way ciyaaraha kuma go'ay waxa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Farool ayuu wuxuu joogay laba wii ka hor joogay Hargeysa maxaa dhigay Farool laba wii ka hor Hargeysa hadii ay aaminsan yihiin qolada saaq in hartigii isugu tageen ay jabiye oo waxa weeyaan waxa weey ragoodi maxaabiis loo haysto intaas oo kulan in laga diray Cabdiraxmaan Farool geey Hargeysa dadku xiliga xigaal baa lagu leeyahay xiliga ahay aniga abtiyaashii way kamana day kala Hargeysa most wanted person baan ahay mana kiday kala Hargeysa dadka maxaa been lagu sheegay waraanigu jeegantaas ayda kamana day kala Hargeysa muxtar alaska saasaan uu qornay airport ka Hargeysa uu ragii qaranka dunida la yaqaan laakiin waa maxay waxa Cabdiraxmaan Farool uu uga dagay oo uu leeynaag buu ka qabaa waa xiriirki way xiriirki baa la dhisaya nimankan Maxamuud Sirwaanka la yahay iyo nimankan waxa way SNM ta la yahay xiriirkoodu waa xiriir aan siyaasi way xiriir ma aha ku saleysan colaad iyo dagaal mar dhacay waxa way ee mar laas aanood waxa weey la gubay wuxuu waxa kuma sareysna waa dan uu ku sareysan yahay maslaxada gaar ku sareysay maslaxadahaasina waxa weey in aanay Soomaaliya digin way labadooda in aanay Soomaaliya digin sidoo kale maslaxadooda waxa number 1 ka ah wax u dhaxeeya oo maamulo inuu san hana qaadin oo dhulkana ay si gabi ahaanba inuu san maamulka hana qaadin taas xiriirkii noocaas ah ma joogsan Umar oo cidda ku taada xiriirkii noocaaha iyo waxa weey xiriirkii noocaaha ba joogsaday oo because arintii go'chaadii la saarad buu ku joogsaday qof been sheegay nimankaas sheegayse Hebel Jib ma Hebel Mira Jibril iyo oo ninkii kale wasiirka ahaa iyo nimankii odayaashay Twitter space ka imaanay lahaa ee xiriir fiican baan dhaxmari karo inaga iyo nimanka SNM taa waa arintood markay saa leeyihiin adiga dhigaagi waxa weey oo qoyin ilaa hadan dagaal baa ku jirta markaas ka wadhu baahanta aho waxa weey foorra
baku soo galay anuu aan garanayo durufta gaarka haysa waa sababaha hadda aanu daayay moogtiinaa isbeesiyada ka hadlo especially isbeesiyadan crazy isugu maadaan inaan bil aanu furta mooyaane inaan ka soo qayb gala ma jecel because xuntay diidayaan waxbay qarinayaan anuguna munaafaqada ma aqaan mid kale anigu nin baahna ma hinin baqana ma hidi waxaan aaminsanahay anigu hadii SNM iyo SSDFI kadha iga dhex muuqato inay cadaw ku yihiin jiritaanka ISIS labadaba inaan dagaalamaan oo aan wax way kala jecelaysan midna oran waa hartay oo waa kan waa majeerteen oo wax weeye waa kan amaanay idu ku soo hiiri midna aan oran waysa isaga qas baadeen soo kaxaysan oo inaano een kaalay majeerteen buurina walaal uu soo raacaya kaalay la buurayn wax way majeerteen adduunka dhaafine walaal uu saaq qof ka haray dhamaanta oo soo daba galeeyay majeerteen adduunka laga saaro taa qoladana maalintii dhawayto waxa way garow waa afka loo saaray way ku khasbanaayeen markay sida fulkaalaha qaraxnay inagu inay dhacay naga soo raaca hortina markan mar la kibir jabiyo nimankan isaaqaan mar la kibir jabiyo qolada naftiga nafta haysay oo garow waa loo muuqdo siyaasada waxyaaba duruufana caasaba jiro idan fahmi baasila laakiin xirirkan waxa weeyaan in maantiyada wali dagaal socdo inta diyaaradaha soo raaco nimankii jariimooyin ka galay raisisi ama ganacsataha noqdaan ama culimaha la sheegay ha noqdaan intay garow way maadaan inay isku sawiraan iyo cada oo hadan la yahdo anaga marti noo yihiin maxaa idinka galay iyo waxyaaba noocaas oo aan ku arkay Facebookyada qaarkood ku qorayeen kuwa reebudlaan anaga marti noo yihiin dani waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bilo walba isheeda lagu wasaa ishii laga arko marka dhulbahantaha laga arkay in waxa weeye iyagoo garow wacday isaga badnay in waxa loola yimaado waay garow aad ugu oga sameyn kara weeydii waxa weeyaan khalkhal gelisa waa inaad dadka waxa weeyaan ku dhex ugaarsato ninka dambiilaha ah ee SRM ee reer Hargeysa hadii ka war maanta nuuxtaani ka war yimaado wada furay noqoto ka war oo nuuxtaani u yiraahdo waxaan soo booqanay qaraabo aan ku leeyahay garow oo idinku arkay indhihiin oo shan oo garow idin ka badnayno kontrolki garow oo fadhiya nuuxtaani halka yimaado ka waran oo ina muuse biix yimaado ila way maanayaan ka waran macnaheedu waa lagu gudayaa moogta hadii imka wadaadka ay ninka ganacsadaha la xanuujin lahaa oo jamaahiirta garow ka dhex shaqeysan lahay ee maamulka muxuu sameyn karaa buu muxuu sameyn karaa de wali yani hadii xitaa xanaaqan xanaaqood ila heerkeeb gaari kara mayna dagaal ku soo qaadaan waxa weeye rubahante iyo waxa weeye dadka SSC waxa weeye xuduudda deegan waxa weeye garow ta kuma soo qaadi kara waa been wey anaga ragii jireemayinka u geystay ragayaga iyo dadkayaga bad intaad keenteen garow ku sawiraysan waliba noo geeyaysan geed kale ayuu cada markaas aad leedahay anaga noo yihiin anaga marti noo yihiin marti yaa nin waxa weeye kiis waaxiligu waxa yahay marti yaa gaan marti yaa nin what kind of marti you talking about garow waxa weeye magaalada dhubaantuhu ay door weyn ku leeyihiin wey oo ay deegaan leeyihiin wey oo ma aha magaalada marti ku yihiin ma ka dhex ugaarsada umad qof kasto oo SRM ka yimaado garow waxa weeye yimaada imisa wiil ba maanta dhex caaw dhex seexanaya garow oo qori tuurta u sii ama askari buu ahaan noqdo ama waxa weeye iskii shacab ha noqdo oo gurigiisa qoriyaala garow joogo dhubaanta laba kun oo wiil waa laga helayaa laba kun oo qori dhubaanta waa laga helayaa war hadda laba kun maxaa uga baahan 200 wiil waa laga helayaa oo waxa weeye qalasiya adar garow ka shaqeysta ya wadaadka laftigi sara idinku sharci hor keena dadba hadda waxa ay lahaayeen qaab dawladnimo war wax dawladnimo la yahay ma jiraan waa in waxa weeye sharciga gacanta lagu qaatay inaad ku qaataan weey inaan waxba la qarinno wax aba yaraatay waxba la qarin baan ugu cabsii waxaan amsanahay inaan la xamran oo la xishoon xishoodku waa wax xun weey xishoodku mararka qaar kale waa doqonnimo weey walaa xishoodka qoladan baahantay waa nooc doqonnimo aan la yaabay weey anigu shakhsiyaadka waxa ay aaminsan hadii xitaa gudaha laga arko maamulka garow weey inuu xishoodkii soo dhigtay oo kan dhaxarkay danihiisa SRB inuu saaxiib la noqdo iyo inaan SSC madaxa la soo kicin in ilaaha baan ku dhaartay afka lagu dhuftay laftigooda oo garow laftigeeda waa caasimad baa leeyahay khalkhal la geliyo dagaal laba saddex maalmood socdo waxa weeye runta la isbaranaya marka iskeen siiyay weey geeska baa gubto gabigiisa soo asana meel meena soo saaray garow aan hal isku qabsado oo kontrolka xun hal bidu oo halkan waxa weeye madaxtooyada garow waxa lagu garaaca wixii lagu garaaci karay oo halka waxa weeye hal leeyahay maxaa samayn kartaa wallahi billahi tallahi wuxuu rasiicad billahi danayo eliitka buda waxa loo yaqaan iyo farola iyo wallahi waxay sanay billahi baatay dadka qaar ka siyaasi siiyeen dad hadaba baatsi dadkan waxa ay anigu la hamranayaan baan garan waayniyo war anigu hamrasan iyo hadalka jilacsan iyo waxa weeye waxba la kala dilaya iyo maxaa la kala dilaya aniga ninkan aaminsanahay jiritaankayga garow waxa weeye ka taliya ama garow jeega eliitka ah ee majeer yaani kan harkiisa qow isuu kaymid wey waa isuu kaymid wey dadkuna waa Soomaali wey midna waa abtiga midna waa ilaadarkii wey ama waa adarkii wey laakiin waa the same maalin banikaas haysaane danahaaga iyo masiirkaaga jiritaankaaga iyo sharafta dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dhulka Ilaahay ku siiyay waxa weeye waxa weeye sharaftii qofkii maalinba ku soo xadgudub baadiga cadawgaaga ah hadii siyaasiinta Puntland ee waxa weeye aynu arkayna ay dhaqankii ay nu ku naqaanay ay
كل شقي سن ترين هرجيسة هذي أي الله صوب بحر وحن عام السنة أفك إلا تشبيو إسلامك كان قاع الله رتبه إسلامك كان جرو أمني جدك عن تبغى سهر جبيسة قالوا بده قال مجرو ما بذكر بين لوجشة كان ترى كحنا كصور في ذي صور كصور في ذي أنا دبها اللوجو عليه برتيسي مقالة قليلة هاللوجو عليه صابطة حدودها صور يحوي إنه قال كم صور في ذي كان ترى كبودة إنه سن هل تعاقب قبل خسارة جودة ويسوق